kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada safiirka midowga Yurub oo fadhiya Soomaaliya safiirka dalka Sweden mas'uuliyiinta ugu sarsareysay hay'adaha kala duwan ee cadaaladda iyo waliba shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland gudoomiyaha komishanka xuquuqulisaanka waxaana ka warrameen kulankani iyo waliba faa'iidada weyn ee uu leeyahay If we implement this project, I think it is good for Somaliland to strengthen the rule of law program, and we will gain like the buildings, faculties, and trainings as we have prepared in the letters or the building of the contract. Welcome to Hargeisa, and we welcome the program. And I think it will help in many ways. It will help the rule of law program, which is taken, participated by all of the, by the courts, by the Attorney General, by the Ministry of Interior, and also, not least, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha wasiirka wasaaradda qorsheynta oo halkaas ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay heshiiskani lagu horumarinayo dhanka amniga iyo waliba cadaaladda maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii joint rule of law ee inta badan soo socday inta badanna aynu sugaynay in gabagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda amniga iyo wasaaradaha kale ee xiriirka la leh farxad weyn bay runtii inoo tahay alxamdulilah baana leenahay maanta gabagabadii hadduu marayo wuxuu runtii qorsho fara badan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa maxaan dhahay u hirgalo waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda innagu markhaatiin baanu ka noqonaynaa maanta heshiiskan halkan lagu kala seexanayo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada safiir EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala seexanayo mashruuc lagu kala seexanayo ama mid lagu daahfurayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxay noo muuqataa inay aad iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen waana mid aan u xasuusanayno aan u ognahay inshaa allahuna waxaan jecelnahay mustaqbalkana inay sii kordhiyaan oo sii dardargeliyaan safiirka midowga Yurub iyo waliba safiirka dalka Sweden oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna yidhi I'm really happy to have all of you here this morning and that allows me to at least share with you one idea that I think it is very important which is please do not look at this intervention just as a list of gifts as a list of Christmas gifts And I know that Minister Kahim very soon. Maybe you recall the workshop where you were leading and there were police, both female and male police present, and there was discussions about the need to reform the police service and strengthen it. And Safar knows this well because he was there working to arrange this and work with the government to set it up. And the UN has played a very important role in this from the beginning. Also then when the Justice and Corrections Workshop happened a few months after that. So it's 2 years ago that this started and now there is a comprehensive rule of law program. ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaay Axmed waxaanu ka warramay kulankani iyo waliba faa'iidada ugu jirta qaranka Soomaaliland asagoo soo dhaweeyay heshiiskaasi I would like first of all to thank for the two ambassadors, ambassador of the EU, European Union, and ambassador of the Swedish government, who very much work with the Somaliland government
and who were participating in many events of developmental programs in the Somaliland government. In this occasion, we are signing today this project of the rule of law, and as the ministers and the two ambassadors said, this is the base of the governance of Somaliland and anywhere in the world. If you have a security, then you will have a good governance working in every area. As you know, the two ambassadors are not new to Somaliland affairs, is that the Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland. Wa Mohamed Hussein Ibrahim, Zam News TV, Magalada Hargeysa.